بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبي ونكسن دعوت ديالي دانتين ملبو جوكتاني يسول بنور دعوان إيسان يسكسو نقو ونكسن كسو دواد برامشك قنديقو على باحبين والبحضين كرات كدعوات دونتان أبات كدعواتان بشاشات فيك اسمس حرنتي سلحي مقدشة قد بضع وقدي بينمو برامشك ينات كدعوات دونتان كيكي بقد دونتان وحاقيب كنقاد دونا booliska Soomaaliya oo markii ugu dambeeyay marka mudambeysii soo saaray digniin la xiita dhulka dibdamiska haddii booliska miyey ka maadun way dhulkaasi maxaas markala soo celiyay digniintani barnaamijka aan daawadeel ku soo gubi doonaa adunkuna ku daawad doontaan hadii ay baahmo qodobada kale waxa qayb ka noqon doona faafayna dheerada oo ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhaxay la maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada buura kaba ee gobolka Bay hadaba dagaalkaas wuxuu salka ku hayo ayaan soo kala soo gudbi doonaa iyo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay wax ka qawaayeen dagaalka ka jira ama ka socda magaalada buura kaba ee gobolkaas Bay. Soo kala waxaan ku soo gudbi doonaa ku daawad doonta wareysi arimaha soo dhan aan ku dul isaagi doonaa iyo soo kala fadhiixada maamulka koonfur galbeed ee kadul hoganeysa. Soo kale waxaan eegi doonaa maxaa faa'iido ay dawladda Itoobiya ka dhex raadinaysaa kulankii madaxweynaha Kenya uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo soo kale dana Itoobiya ay ka dhex raadinaysaa socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay Itoobiya wajigaba xayla oo ku tagay andhaha Kenya wajigaba xad dawladda Itoobiya Cabdi Axmed oo qus taagan barnaamijkayga. Soo kale ku soo gudbi doonaa hadii baydmo maxayta falcelinta xoogan ee saacadii la soo dhaafay kana la tabax qoraal oo dhawaan oo soo saaray madaxweyni hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsanaa kulankii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dhexmaray dadjooga Soomaaliya sida ay kaga falceliyay arrintaas oo kale barnaamijka ayaad kaga baga doontaan hadii ay baydmo. Soo kale waxaan eegi doonaa guri barnaamijka aad ku daawad doontaan wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalli Fiiq oo si cajiib ah kaga hadlay khilaafka sii xoogaysanaya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Haddaba muxuu ku yiri Axmed Macalli Fiiq arrimaha diblomaasiyadda oo maanta isagu la wareegaba mas-uuliyadda ay gaaraan wasaaradda arrimaha dibadda? Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawad doontaan barnaamijka gundhiga daqiiqada soo aadan hawada aan ku gudagudu jirno. waxaa bulshooyinka Soomaaliyeed lala socodsiinaya in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada oo ah teknoolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana unionremit.com. adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. markaad adeegsanayso adeegan cusub ee unionremit.com waxa kuu fududeynayaa lacag dirista, isla markaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka unionremit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamuugaan. adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa, hamuugaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka unionremit.com adoo adeegsanaya. marka la isku soo noqon wanaagsan habi wanaagsan daawad yaali dilaantii beelbo joogtaan isla noo daawanaysaan barnaamijka waa gundhiga waa habeenimaa sabtiisa baxaysa xadiga soo galaysa waana 13ka bisha 4aad abriil sanadku waa 2024. isku soo noqon wanaagsan muddo bilow ramadaan oo kale maqneen kadib dib aan soo laabanay halka ka sii ambaqaadi doonaa barnaamijyadii kala duwan aad ka daawanaysaan shaashada gaar ahaan barnaamijka gundhiga oo aalaba habeen walba waqtidan oo kale markaad ka daawataan shaashada TV-ga mid xarunta soo dhaxay Muqdisho. qodobada raacay ku sheegayaan baafaahin doona mudul isaagi doonaaye qodobkeena dooda caawa saaxiib isla falaqay doona ku wicitaan ku fariima wuxuu naqan doonaa maxay Itoobiya wili ugu adkaysanaysaa inay Soomaaliya ay badka shaamba ay dhaqan geliso heshiiskii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale ra-iisara Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray bilowgii sanadkan magaalada Addis Ababa. qodobkeena dooda caawayaane maxay Itoobiya wali u adkaysanaysaa inay hesho amba Soomaaliya bad ay ka hesho ayna dhaqan geliso heshiiskii Addis Ababa kowdii bishii January sanadkan ka qabso magaalada Addis Ababa. waa qodobkeena dooda caawa aan isla falaqay doono saaxiibada qadka taleefanada iyo soo wici karaan ee shaashada inkaa muuqda
kuwa fariimahaana qaybta Facebook markaa ay fariimaha noo soo gudbi karaan halka ay kaga akhri doonaa si markaa qodobka ay kaga aragtay dhibtan saaxiibada maxay Itoobiya ugu adkaysanaysa inay hesho bad Soomaaliya inay bad ka hesho iyo inay dhaqan gelinayso heshiiskii Addis Ababa ka qabsamay 2 Janaayo ee sanadkan dhaxay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed qodobkeena dooda caawa aan saaxiibada isla falaqay doone habeen aan sanad wadaal qayb hore barnaamijka gundhiga ayaa markaan gudagelay waxaan ku bilaabayaa bayaan go'do ka soo baxay booliska Soomaaliya waxa laga hadlay arinta la xidha dhulka dibdimiska ah ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda dalka bayaan ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa waxa loogu digay dadweynaha degan xaafada dibdimiska ah halkaas oo ay sheegeen booliska in loo baahan yahay si markaa howlaha danta guud loogu fuliyo war ka soo baxay booliska waxa lagu yiri booliska Soomaaliya waxa uu digniinta ugu dambeysa uu siinayaa shacabka Soomaaliyeed ee marka ku dhaqan xaafada dibdimiska ah si markaas loogu adeego shacabka waa lagu adeego ama lagu qabto howlaha danta guudaha waxaan lagu yiri in shacabku marka ay ka guuraan ilaa iyo 20 bishaan ku aasiisan maalinta sabtida ah ayna booliska qabteen shacabku marka ay ka guuraan waxay sheegeen ama booliska qoraalkiisa lagu sheegay inay tahay baahi weyn ee loo qabo in dib loo hawlgeliyo xarunta dibdimiska oo iminka baahi weyn loo qabo si lagu sheegay warka ka soo baxay booliska Soomaaliya arinta la xidhay dibdimiska ayaa muddooyinkii la soo dhaafay shacabku ay qeyladaan xoogan ay ka muujinayeen iyagoona sheegay inaysan haysan meel kale u guuraan haddii halka ay ka guuraan maadaama sanadihii la soo dhaafay oo dhulkaasi hoy u ahaa balse dhowr mar oo hore booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ogeysiisyo kala duwan dadka la ogeysiiyana weli marka aysan suura gelin dadka ay ka guuraan balse caawa ay digniinta ugu dambeysay ama farriinta ugu dambeysay booliska ay soo saaray waa in ka madambeysa dadka looga baahan yahay inay ka guuraan ama ugu guuraan 20 bishaane oo ku aasaysan sabtida soo aadana macnaha ee la micna tahay in toobaad marka ay haysan dadkuna inay ka guuraan si kastaba haatee shacabku dhaqan xaafadaasi ayaa qeyladan xoogan diraya dowladda Soomaaliya waxay u jeediyeen kolaraba in marka looga leexdo dhulka maadaama ay degan yihiin oo aysan haysanin meel kale oo gabaad amba ay hoy ka dhigtaan haddii laga rarayo halkaasina la siiyo marka dhul ay degaan oo hoy ka dhigtaan maadaama shacabka ku dhaqan aba ku nool xaafadaasi ay sheegeen in wiilashoodu ay jiraan furimaha dagaalka taasina aysan suuragal ahayn ama ay suuragal noqon karin marka inay ka guuraan xaafadda dowladdana u diraan baaq degdeg ah ku saabsan in arrimahaasi dowladdu haddii ay ka maarato inay faraha ka qaado shacabkana marka ay u naxariisato balse booliiska u muuqda wili inuusan ka quusanaanba rajo uusan ka dhiginba si marka halkaa dadka looga rari lahaa ayaa caawa digniinta ugu dambeysay soo saaraya haddaba waxaaba ka soo gara marka arrintaasi wararka inay barnaamijyada dambe ayaa daawadeel ku daawad doontaan hadii ee baydmo weli waxaa daawanaysaan barnaamijka gundhiga qaybihiisa hore ayaan isla maraynaay qodobkeena dooda caawa wuxuu yahay ee saaxiibada markaas la falaqay doono maxay dowladda Itoobiya weli ugu adkaysanaysaa inay dhaqan geliso heshiiskii 2 Janaayo magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi welina markaasi ugu adkaysanaysa dowladda Itoobiya waa qodobkeena dooda caawa saaxiibin waxay soo wici karaan qadadka taleefannada ee WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda qaybta kore ee ciwaankana saaran iyo lambarka gaaban ee 436 markana saaxiibada iyagoo lambarka kubaa ka sii doona kara saaxiibada Facebook ee nagala socodka lagana jaanqaadana qaybta commentiga rada kala duwan ugu reebi karaan halka ayaa fariimahooda kala duwan kaga akhri doonaa hadii ee baydmo markaan gudagalnayo qodobeena kale faafarada dheerada waxay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Buura Kaba ee gobolkaasi bay ka tirsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalkaani ayaa wuxuu la xiriiraa ama u dhaxeeyaa laba beelood oo wadaaga gobolka bay gaar ahaan magaalada Buura Kaba waxaa la soo warinayaa in dagaalkaasi oo sacdo badan qaatay uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac isla markaana soo kala gaaray dhinacyo dagaalamay iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo ku sugnaa degmada Buura Kaba ee gobolka Bay
مدوين قلو صوت دعفية وحل سورنيا إن علاد كجر تيما قالوا بورا كبا يسوه كلي ديگان نكالي كتيا سن إمام كوفر قبض كتر سن حدبا حالة قودة مقالة إمن كسي تاي وحانو كوري سنناي سياسي محمد أغاري أو مركا كميدة سياسين دا كسو جدا قبل كاسي باي وحاونا تلما باي إن قصار حوغن أبا قصار أو كباشا دقالكي سعلا بدان قاطي إيه كباش كدا عاي أن إلاد مقالة بورا كبا إيه وحا أو صارك كوهايا يان كوري سنناي أتكور قبطان دقالة معلمهم دقال كواس سعودي قبل رمضان كور أي دجال كدعي دجال كاسي لولا معركة بيروت معركة ورالها وحبي يسكت درين مركزات أي تهيج بشي للصور في رمضان رمضان أوجد أي معركة دجال كأي جوجين يسر فديسي أي يسر فديان لكن عيد ما عيد أحد أي واحد لابن معركة سانسان دجال ولولا بيدنا عن labada damaan baan kala hadlay inay maartay inta ciid laga gudbaayo bal horta la joojiyo dadka maartay walaalaha shacabka ah yaa la barakeeyeen labadeena waan ka wada hadalnay way naga aqbaleen balse maanta ayaa dagaalkii si toos ah u bilowday labada saac ee saaka way markaa waxay noo sheegtaa dagaalka waqtiga uu bilowday waxa sheegtay saaka waqtiga uu bilowday إلا إيو بل وقت انت إلا ويسع يدقالك والله والله ودقالك أي وحود الله ودي لبس عساك أي وحود الله ودي خيبها ترد ينا حبلاها وحاي كذا حافلها قار ذات شعب أي وحكا قاري فيها لأي شيء وقت دقال مياشنا وحا لأي شيء إن معركة دعوية أي جيران ومعركة أبي ويران سبح الروح أوكرا ودنكوضا ودعوية أي جيران marka gudoomiyihii degmada ah la hadlay iyo dadkii kale masuuliyiinta kale meesha joogay waxay ii sheegeen in ay dadaxadnimo ay wadaan siyaasiyiinta kale ma aragtay ay ka soo jeeday deegaankaasi gaar ahaan xildhibaanadii ka soo jeeday aad bay arintan ugu aamusan yihiin waxaad moodaa inay lug ay ku leeyihiin waxaan u gudbinay siyaasiyiinta kale masuuliyiinta kale ee maaragtay koonfur galbeed ayaa u gudbinay in ay maaragtay dagaalkaasi la dhaxgalo waxa ay sheegtaa khasaara dagaalkaasi ka dhashay ee dhimashay dhaawac inta uu gaarsiisan yahay dagaalka saaka dhacay waxa khasaar ahaan waxa la ii sheegay saddex ruux oo labada dhinac ah iyo hal gabar oo maaragtay xaafada xabada ay uu gaartay ayaa la ii sheegay waayahay wax dhimasho ma jiraa dhimasho weli layma soo gaarin weli yani dhimasho weli maaragtay si fiican hadda yani lama hubo marka waxaa muhiim ah in maaragtay la ogaan doono waxa bal goobta sida gaarka ah degmada buuraha kaba waa weyn tahay marka waxay jeegtaa amba dadka soomaalida ku daawanay u tilmaantaa meesha uu si qaas u dagaalku kaga dhacay dagaalku waxaa ka dhacay walaalow qeybta maaragtay ciidanka ay badiyeen maalmahay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka way sarfadhiyeen qaarna magaalo gudaha ay haysteen qaarna dhanka iyo yani banooda ay haysteen marka qaar bay waxay sameeyeen in maaragtay waxay aadeen maaragtay in oo si carqalad ahaan laamigii iyo ciidan kale meesha ay joogeen ay u aadeen marka xabada waxay ku bilaabatay sidaas qaar marka waxay saaran yihiin buurta dusheedii marka xabadii ay soo ridaan waxa ay ka dhacayaan shacabki waayahay marka dagaalkaasi maalmahanba jiranba colaada jirtay maanta ay sababtay in faraha la isugu tago dagaal halka uu ku dhex mar laba dhinac bal dagaalku cidda u dhexeeya hadii ay noo iftiimis waaw dagaalku waxaa u dhexeeya laba beelood oo maaragtay wada dhashay oo maaragtay dadka deegaanka ah labada beeloodna maaragtay waxay leeyihiin xildhibaano xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday way ka aaminsan yihiin arrintaas anagu aad bay noo dhibtaa in xildhibaanada ay soo fargeliyaan maaragtay ay ka hadlaan arrimahaas ayaan jeclaan lahayn laakiin way ka aamusan yihiin
إن ما تلوذا بيروت أو ولا راح أودية أو هل بير أو حتى ما كان جف جفري بس لا يدخل هذا أو لو بيروت أي أكل بحري وياه بس ناسية بس ما رتجي سوي وياه بيرك وحد ست وص ودحي وياه مركا محاكة أنا إن بيلو استقالين أما محي استقود استقالين بقى سيدا أتكبر قبط كل عيدا مركا ميل أجيو وحدي ما رتي لا شو قصة ذا خاب أحانا مركي هو الرجال كفو قب الأودي إما في عيدا يو ولا مرمي مركي مورن كي دل أو إسكلا أي ما رتي سيدا حق حقيقة أو وري أنا سيف على الله لكن وحاوي بس كي واحد دري خلاص هو يبي يبدأ واحد يشيل لما هو الرجال ما رتي أي طبعا تيار مر هرد من الدري أي وحلا يا خلاص هو يبي إدي بشين وري لقمة ورحايا مركي وح الرجال السبب واحد أرمها شوية مركو حاسين على هاد إن ما رتي لو شو ما ضو حلي بعمة دي ديان كسو جي أي أرنتام أي حل أي شو سارم شاب كي إن البركة عيو لما مفعنا شاب كي ما عارين ولا بقى مجالك وعليك حياة نحكي كلام مجالك وحاقوله أرجع حسي يا ميرا حسي قوله مك مجالك وحاقوسه على بركة أو ما رتي شابك way waxaad kana waajisay in maalmahaan ba ama bisha ramadaan la soo dhaafay ay colaad u jirtay ee beelo soo fadhiyeen dagaalkuna maanta uu qarxay ma markii ugu horeysa dagaalkan uu ka qarxay mise dagaal hore oo halka ku dhaxmara beelaha jira maya dagaal kale oo hore oo u dhaxmaray oo dadna ku dhintay dadna ku dhaawacmay ayaa jiray marka bisha ramadaan ayaa waxa loo joojiyay bisha xeerka ayuu ah darteeda waxay u joojeen إن مارتي شي حال أحام وحالو شيدي إن ديال دي عين حد الجوجين أح مارنتي عيدة إهد أي حدنا وحالو سود دي إن مغالكي يعني خلاصو لغا وورو وحالله اللي شخصي أحانا وحالله اللي لبضي بيروت أي إسكور فديانا ما يحضر عنها اللي وحان كأوس دي إن دوك عيد سيوان أيسان عيدان عن حبات كوركو لغور دي أنا لك الحين وإن إيه أكبرين وإن كما سنعين لكن حد ما أنت دجال كان إنه دعاء أذبا نوصلنا هاي وأنا كنت عصيرينا شخص أحان لكن مرق الروح على ليه اللي بعمل يجوزان شعب الصوماليات روح على ليه هاي يوم مسؤولين ذكر سوجي دجان كاس إن إلدوني الله هو هاي دجان كاس soo kale siyaasi maxamuud ugaari oo kamid siyaasiinta ka soo jeeda gobolkaasi bay oo si hal ayaa waxa uu maamulka koonfurka bay Soomaaliya ku eedeeyay inay indhaha ka qarsadeen dhibaatooyinka ka jira deegaana maamulka koonfur galbeed gaar ahaan dagaal beelada ku soo laalaatay deegaana badan ka tirsan maamulka ugu dambeeyay midka maanta iyo maalmi la soo dhaafay ka dhacay magaalada Buurhakaba ee gobolka bay fariin ugu dambeysan u diradayoga halka ku dagaalamaya maamulka maalmi wuxuu deegaan u soo magacaabay imaarka yaan talihii ururka qaybtaasi ah tarihi in maartay kaliisa la isku soo diray oo deegaanka deegaanka dowladdu soo saaray ayaa deegaanka la keenay in xilkii maxaa rabay in masuuliyiin kale ay soo raacaan oo xilkii ay u kala wareejiyaan waxa haddana aan ka cabsanaynaa qofkii hadda la soo magacaabay oo kii kale hore uu u jeegay in haddana khilaaf kale uu dhasho oo maartay xilka ma wareejinayo waa sii wareejinaysa iyo in khilaaf kale uu dhasho ayaan ka cabsi qabnaa laakiin ma muuqdo qof ka dad arimaasi waa u sheegnay in dagaalkaasi la joojiyo oo lug iyo ilbooni ah maartay lagu fiiriyo ayaan ka codsaday way wax cad oo tilaabo hadda ilaa maamulka koonfur galbeed qaaday oo ku saabsan arinta buuraha ma jirta ma jirto la hadda wax tilaabo ah maamulka koonfur galbeed qaaday malaha ilbooniha degmada ayaa kaliyiis marna kuwaan la hadlaa uu leeyahay xabad la joojiyo marna kuwaan uu leeyahay xabad la joojiyo laakiin waxaad moodaa in laga arkay xaldeeyaanay khilaaf iyo yaani lagu abuuray maamulka dhexdiisa way ahay Soomaali kale qudhiina maxamuud adaatiin siyaasiinta ka soo jeeda gobolka bay gaaraan Buurhakaba inaad ka gaabiseen oo ahayd inaad tagtan halkaasi dadkaas oo dhaxdhaxadeysan oo aad kala xagashaan aadii aad waa arin sax ah waa laga gaabiyay waxay intaasii aartay waa in hormuud ay u noqdaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka xildhibaanada ayaa waxaan leeyahay arrimahaas inay abaabulaan anaga diyaaran nahay in maartay deegaankii la xajiyo shacabkii maartay aan la barakicin waa arrimaha laakiin xildhibaanada laga rabaa inay
محمود محمود مربح هذه علاج جرتوا عن كذا اللي جرتي محاوس كل إنسان حليبانة أدو شيء ده نبات كوه إنسان إنسان هروس عنن ما هذا دوك أبى بيشان أو أتكت ديجان كي ده ثيك الله حق شان وده لب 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 دينع الله شان محيط الصوت حليبانة أسوق إنسان ما صنطا وطنك وطن خيره معها وطنك وطن الله سوق ذكر معها ديول معها البرش عن معها على كبتر عيالو سيكرا على كبتر عيالو يمان كرا مالك على تاسر وحيكو حرمتها إلي حليبانة داي سوق دميان ما موسي كونفرق بدو سوق دميو أنا كشخصيان ما نبيح كرنو ما نكو صلى الله كرنو إلا يما موكي ما رسي حليبانة داي سوق دميان way marka Soomaaliye kara qudhiina inaydan daacad in ka hayn oo horus u anina si marka beelaha loo kala xagalo dhiga daadanayaan loo joojiyo maya taas maya maya sababtoo ah waxa dhiga daadanay waa shacabkeeni waa ciidankeeni goosi dalka ee dadkan difaaci lahaa waaye barna xaalay ka manihin in dhig oo maaragtay oo dadkeena inuu daato laakiin sabab jir awgeed ayaan u aadi karin haddii hadina hadina loo baahdo la aadi karna maartay hadii halbaanada garab ayna siyaan oo maartay helicopter iyo shay ay noo raadiyana waa caada laakiin anagu isku xirama rama in aan dhex galna insha Allah way waxaad ka dhawaajisay inay jiraan sababaad aan u aadin karnayna maxay in sababahaas idin ka hortaagan adinka ahaan inaad aadaan sababaha waxa waaye helicopter lama helayo helicopter tii Artemis ayaa badanaa meesha lagu aadaa taasna waxa يعني سيالي كرامه والكونفر قلبات إن معركة وبميو يحلبان جاي إساسو عدان واي هاي فرنت أقدم بيساو دور يسيب الشدا يدني عقل كدقاء الله ما يبورها كوم حيث وما صنت هاي وحان لاي هاي ورالا تيهين دبا ورالا ورشا تيهين كلمرتين المئيدا تيهين إن شعب كيهين أزبرك عسان خالك منهين ورالا وحان إذن لاي هاي دقالك هل الجوجيو ديب إسكو فيريا waxa maanta dhacay bari ayaa laga heshiin doona qofka maanta dhimanayo bari ayaa arurtaysa aqoon ay noqon doonta waxaan leenahay dagaalka hal joojiyo yaa dhig kale dhicin insha Allah taala wax walba laga heshiin doona waxaan leeyahay labada dhinac oo saaxiibadeeda walaalahayga ah hal joojiyo dagaalka hal joojiyo leeyahay siga sabaha teeb degmo buura kaba gobolka bay waxa in muddo marti gelinaysa dagaal beeleedyo ku soo laalaatay magaaladaasi waxaana soo kala warnayaa in maamulka koonfur galbeed Soomaaliya aan dhaa ka qarsay laguna eedeeyay in ay iyagu markaa inay ka qarsayeen dagaal ku soo laalaatay buura kaba iyo soo kala deegaana kala oo simada halkaas ee beelo walaalaha ay ku dagaalamayaan waxaana isoo taraysa baaqay kala duwan ee beelalka ku dagaalamaya loo jeedinayo ولو حد أول نسأل برا مش كقولني كه الحين كي ما نيا مقال بيات تلفزيون جالس مس حرمتي سدحه مقدش قوي بك ضد عاوة وحوي أي مركز صاحي بدو إن الله فلقة يدوران محيطه بيورجوات كي سنة سه إن الدق إنجليزي شيس كي كودي أما شيس بنات كي كودي بيش كان ورسالة كاني مجالات إس أبا كده حمري رسالة يتو بيا بيا أحمد يا مدوحينا مام القصة مال الآن مسبح عبد وقلب كين ضد عاوة نسأل فلقة يدوران صاحي بدو مركز waxay soo wici karaan qadka taleefannada ee wasan lambarada shashada ka muuqda qaybta kore ee ciwaankana saaran iyo lambarka gaaban ee 436 markaas saaxiibadu ay lambarka koobaa ka sii doora karaan saaxiibada Facebook ee nagala jaan qadalka nagala socdana qaybta commentiga raadi karo doonagu reebi kara halka ayaan kaga akhri doona hadii ee bayda markaa qoobkaana ay kaga aragti dhiba karaane waxa la iswaydina waxay tahay maxaa Itoobiya dana ugu jiray kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud kadib socdaalkii uu ku tagay madaxweynaha Hassan Sheikh Maxamuud gudaha dalkaasi Kenya maxayse ed fariinta oo weliba raysala madaxweynaha dalka Kenya dhawaan madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ee maalmo kor wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya halkaas oo markaa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaana kulanka labada madaxweyne ee madaxweynaha Hassan Sheikh Maxamuud iyo William Ruto kadib soo baxayba in markaa laga wada hadlay arinta la xiriirta in iskaashi dhaqaale yeeshaan ururka IGAD ama urur goboladka IGAD kaas oo markaa jaanis siinaya Itoobiya in markaas bad hesho balse dawladda Soomaaliya ayaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay
معلنت الشرعي تعيد السلامر كان يتلمانتي دولدو إن وركا سو يهي وحبا كمجران بير أبور أي وكالا وكالا وركا قاركود أي مركا إباهيين السلامر كان لقب أي كولان كي نيروبي كون أحمرين مدوحينها الصومانية إيا مدوحينها كينيا كاسو اللحني دابا أرما اللحن إسكاشيقا يا إن إتوبي مركا الله صحيح ما يهشو بات إني مركا يشو سيقى سواء انت وحي كدن بيه وحاكدا شيء هذا الهي نحوغن انك سواء مركا دولة دو سوماليا قارهان وستير دولة وسارادة عرماها ديبادة علي بلعض او وحبكا مجران وركا سوك تمامي اي سنجرين مير دولة دو سوماليا اي كو قراني سواء ان توبية مركا بدل السيئة دولة دونا اي مسولي كتاعي الى الانتا مدح بنانيا دولات اي مدى شعب اي دلك سوماليا تاكا مركا دولك الصومالي كمدين نسو صورة قلعين اما الدولة دو يسان او قلانين مركا اني لقاتو الدولة شاشي مركا يقاتو تاس ايانا وحيدة برجوة يكوتا ايبا حدا الكام بيدمع اقرا عن الدولة دو يتوبيا بلس يتوبيا هقان كبير رسارة يتوبيا بي احمد ايو حوكوات كي يسار يا لقان قلينتا هشيسكي مركا ديس ابابا كدا عاي كودي چنوري ee sanadkani 2024 una dhixiyay raysara abi ahmed iyo soo kale madaxweena maamulka somaliland muuse bi abdi dawladdu waxay tilmaantay in wada hadal markaa ay la galayso ethiopia hadii markaa abi ahmed oo kalaato go'aanka guracan oo na qiro markaa inuu dambi galay isla markaana uu ku xad gudbayba madaxbanaanida soomaaliya inta waxay ka dambeeyay markaa dawladdu ay wada hadal ay la furi doonto ama ay la xalli doonto inka soo abi ahmed wuxuu ka meermeereysanayo inuu arintaas ma uu ka laabto ama go'aankaas uu ka laabto inka soo ethiopia irdii markaa siyaasada diblomaasiyada markaa ay ka soo xirmeen kadib damaca guracan ee dawladda ethiopia gaar ahaan hoggaankeeda abi ahmed markaa uu qaaday ethiopia ayaana wili wuxuu muuqatay inuu ku adkeysanayso heshiiskaasi inay waa meer dhaliso ama markaasi ay dhaqan geliso inka soo markaa ay soo suura gal ahayn oo arimaha ama dadka falqaya arimaha siyaasada ay leeyihiin Ethiopia iminka way ka soo xirmeen erid walba marka ay arishiskaasi ay ku dhaqan gelahad qodob kale dhowr ayaa markaa noo arsan balse saaxiibada wicitaanada iyo kuwa fariimaha ayaa markaa eegina isla qodobka Ethiopia iyo Ethiopia in wili ay ku adkaysanaysaa in heshiiskaasi dhaqan geliso iyo in ay hesho bad Soomaaliya leedahay ay markaa saaxiib isla falqayn doonaane oo ah maxay Ethiopia wali ugu adkaysanaysaa in dhaqan gelisay heshiiska guracna ee la gashay madaxweynaha maamulka Soomaaliland iyo inuu ku adkaysato wali inay hesho Soomaaliya markaa badaya ka hesho qoobka ay saaxiibada wicitaanada iyo kuwa fariimaha markaa naga ay kaga arti dhiiba karaan fariimaha saaxiibada adii soo tarayaan kuwa wicitaanada ayaa balse ka hormari doona markaa jaan siinaya qaybta fariimahana waxaan soo laabad doonaaye saaxiibku ugu horeeya caawa ee markaa dalinaya barnaamijka gundhigeena nagala qayb galo. Assalaamu calaykum. Wa calaykum salaam wa raxmatullahi wa barakaatu. Waa ustaad Cali oo kaasoo waayay magaalada London ciidka bacdina. Waayahay calitaako abi wanaagsan aan kulayahay waayahay abi wanaagsan aan kulayahay calitaako isku soo naqo wanaagsan kuloo kala maqnay kadib barnaamijka waa la socotay qodobkaba caawa. waa la socdaa horta dowladda Ethiopia dhulka dekedan ee raadeeda waxaa sabab waa dhowr marxaladood oo ah Soomaalida siyaasad ahaan inaan kala jabanaa laakiin aan ka midaysanaa dhulkan inay talaabo ka mid ah isu ku xad gudbi karin sida madaxweynahana oo qaba sirqaalkii meeshaas ka dhacayna waa la ogaay shirkan shirka horeeya jirmaaxweynaha marka waxay kasoo noqday inuu ka dhacay ahayd Jabuuti oo lagu wada hadalsiinaya ayagana ay go'aankaas ka noqdaan mowqifka saas oo ahay haddana weli waa ku taaganahay dowladnimada Soomaaliya inaan ku taageerno Xasan Sheekh Maxamed ilaalinta xuduudaha dalkan waxaa marka jiro dowladda Imaaraatul Carab oo degan meesha la yiraahdo Bari oo Jubbaland iyo Soomaaliland degan waxay raadeen inay SSC ku daraan Soomaaliland oo hadda dagaal kala dhaxeeyo ayagoo labada nin heshiisiyo oo xataa siyaasiyiin waaweyn oo xildhibaano ku jira hadda ay harbeeso joogaan ayagoo markaas jamacooda yahay Soomaaliland iyo Jubbaland inay ka horkeenaan xukuumadda Soomaaliya ayagoo ayaga taakulana marka mar walba geed dheer iyo geed gaaban midka rabaan ha koraan annaga kursi gaabana ugu fadhina jambar gaabana ugu fadhina waa waajib weynan ugu tahay dhulkan inaan waajibsano madaxweynahana aan ku taageerno heshiisyadii badnaa iyo sidii rabeen inay wax kala noqdaan midda ciigad markay timaado ciigad iyo tan horaa looga wada hadlay
دقت وحي حق ولا لا تكد الدقة متى وحقصوا الدقة يعني دولك متى مرايا إن الشيء عن شغل الآن كم مرا لكن وحي شقاء ودقارة ونقصوا قلع ودجين تان حق وغلان لها وها عن شغل أهن متى سياس دقت وحن قاد وجعلنا هاي ومدى الصوماليات يبودهان عيدا كان إنا عدو يبودها عن كدبتون عن إيه كان دبدب هل كلمة ربا متى إنا قدر سوء وقدم بينتيد أو أه dadka la rabo in laga ficiyo dadmiska horta dadmiska dhulka Soomaaliya waa balaas dadkiina inta waa ka balaas waa inay degmo walba hesha laba dadmis ilaa saddex dadmis waan ka si loo helo wax degdeg marka ma ahan in la dhaho dadkii dadmiska dawladdu u baahan tahay waxay xaq u leeyihiin ay maxkamadana qorto qof gurigiisa marka looga jiro inuu helo wareent oo ah saddex bilood ka baacadina dadkaas meesha laga kala kacsho ay ku heshiiday wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa ku heshiiyey qaramada midoobay xeerkaas ah qaxooti markii meel laga kacay in waranta 90 bilood la 90 maalin la siiyo marka waxa ku cad markaa inay tahay midan dulbob laga hoteenayo siyaasadda la rabana inuu ku arqaladeeyo magaalada Muqdisho feere taliska ciidanka booliska guri laba dabaqaha ka dhisan nin jarnaa lahad aan degan kaas horta hal diisha marka dowladnimada markaas ay asaxno in masuul guri oo shacab laga baxshaaxin dhibaane iyo korneel iyo gaashaanayaal iyo ganacsato qaatan aqliga bilaadanka marka waxaan ka dhaadhicin dowladda shacabka waa ogol yihiin dhulka waxa uu ahay inay ahaato hadii dowladda laga kiciyo laakiin hadduu qofku intifaacayo qof iyo ummad ummada badan marka ma inay shacabka xaqooda helaan madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne dikiraati inaad ka soo saarto kulli codkan waa maqli doontaa waa maasan tahay cali taako aan kaga mahadnaqayna waqtigaaga in si markaa qodobkaaga aad kaga aragtay dhiibatay waxaad daawanaysaa barnaamijka gudninka wuxuu ka imaanayaa shaashada tv ga ismis xaruntiisa dhexe muqdisho qodobkeena dooda caawa wuxuu yahay maxay etoobiya lagu adkaysanaysaa dhaqangelinta heshiis beenaadkii magaalada addis ababa kowdii bishii january ee sanadka 2024 ku dhex maray ra-iisul wasaare soobiya abiy axmed iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waa qodobkeena dooda caawa markaa saaxiibu isla falaqay doona qaybinta barnaamijkanana waan isla marayna qodob kale dhowr way ina harsi yihiin saaxiibada qaybta wicitaanada iyo kuwa fariimahaba waqtiga waan sii doonaa saaxiibu waxay soo wici karaan qadalka taleefanada ee whatsapp nambarada shaashada ka muuqda qaybta kore ciwaankana saaran iyo lambarka gaaban 436 markana saaxiibu lambarka uba ay ka sii dooran karaan saaxiibada facebook nagala jaanqaadalka nagala socdana qaybta commentiga rada kala doon noogu reebi karaane hali laba markaan soo qabtay saaxiibada facebook wicitaanadana jaanis waa u siin doonaay waan ku soo laaba doonaay qofka wuxuu leeyahay Ethiopia waa in meel cad iska saarnaa waana iska saaraynaa insha allah uu qofkan leeyahay qofkan wuxuu leeyahay oo ah cabdi mahad wuxuu leeyahay ishiisa laga garta ushiisa lagu tumaa waa midan haysata ayuu leeyahay aad u maasiin saaxiibada markaa qaybta facebook arada kala doonagu reebaya aad ayay u mahadsan yihiin qofka kale wuxuu leeyahay waa cabdullaahi cismaan ee asalaamu calaykum aniga ahaan waxaa ila haboon Ethiopia in laga xiro duulimaadka iyo dadka jooga soomaaliya oo u badan oromo ayuu leeyahay qofkani aad ayay u mahadsan yihiin saaxiibada qaybta fariimaha ee markaa qaybta gomantiga arada kala doonagu reebaya waa isoo tarayaana inoo u akhri doonaa waa isku dhex wey doonaa qodobada saaxiibada fariimaha iyo ku wacitaanada intaba oo dhan walba markaa xuquuqdooda iyo xaqa marka ay leeyihiin ayaan sii doonaa maadaama juhdi iyo dadaal ay markaa ay soo bixinayaan marka si saaxiibadu ay barnaamijka markaa ay kaga qayb galaan qodobka doodana aragtida kala duwan ay ka dhiibtaan maxay Ethiopia lagu adkaysanaysaa dhaqangelinta heshiiska abi axmed iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland addis ababa ku dhex maray kowdii January ee sanadka 2024 qadalka taleefana markaa shaashada kaga muuqda whatsapp nambarada ayaa soo wici kartaan saaxiibada fariimahan ayaguna qabta commentiga erada kala duwan ugu reebi karaan saaxiibada wicitaanada markaan ayaan dib ugu laabanaya iyagana qodobo kale iyo qayb ay ka yihiin ba wasiirka arrimaha dibadda ee cusub maanta xilka la wareegay oo si lama filaan ah kaga hadlay arrinta la xidhiidhaba diblomaasiyadda iyo khilaafka dowladda dhexe iyo Ethiopia u dhexeeya dhamaca guracan ee dowladda Ethiopia balse saaxiibada wicitaanada ayaa markaa jaan isku siinayaaye halo asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh halo halo asalaamu calaykum waraxmatullahi hawaaku maqlaa bal soo dhawow isku soo noq wanaagsan aan ku leeyahay muddo kale maqneen kadib halkee ka sii anba qaadaynay barnaamijka waa la socotaa u malaynayaa qodobka
قول سي فعنا ولا صدا سي فعنا ولا صدا انا عايز عبد الياس وحان جوا بشان كلوب جوا ابراهيم سي فعنا ولا صدا مين هو وحان ما لينا هي قول القطوط اثيوبيا محاي وقت كسانة سائلة صومالية انبضل بدي اي كان العرب انبضل انبضل هاي هذا اثيوبيا حاويا دل وينه وحاويا قوان لوي أبي وأنا ما رقي شكرني وأنا ما رقي إيش دلك يسمى دار دع الله يكفرهم إن أوجهين روا إن بط أصهري ولا بط إني أصهري ويرجع كم غنا كقاطع به روا مركا دلكنا هدو سمارة عبسي كقريب من هلا هيو وحد دمع هيو إنت برا وقعت كيستا مركا أنا وحيد من دوي إتوبية مركا هلا سدي وعلى عبيد سيها بكار عد يقعد عبد هنا شباب قد كده وجهه كفايليسته قبصته حد يروح كان حتى لوايو اتشمالي عندي ده انا قبصته حتى حقه قبصته انا تاسنا حوايا عشان كان قوان واي لك انا كي وحي موضح هو انا نواي هان خلادات صنع هاي وهذا هو ارتابة هاد ارتابة ان صومالي وهذا كان قوان قولي وما ارتابة ايش يقول بنتو لها قطي قوكا لغايا من الفكران اتوبيا لسي شرها يال حد يمرك عدو بحوالي اتخلاتي جوانتا هاي وسياسة بعدين يقولها أي مارتا تكون فشلنا وذاك يعني أتسيك عيرينيز وسيك رقوق هيا حتى أيضا أنا حاويا وسيح وسنة دم على سيح وسنة هيا بقى أنت عسى يقول قنت هاي ما ركف قيسو ما أنا وحنا هذا الشيء هيا ندى ذاك فريسان ما يسو أنا كم مرة أريها أنا بروح أقول وراي ببارك كي هي إذا مرة دول مرة عاد جبوتي جبوتي كي أنا وحكا وانكر توبي وحكا وانكر وانا كده is afrikaana afrikaana waxa kale ay sameeyso taay dal waxa iska haysta in ay dhin jiraan dad amur arab tarmay dhin jiraan dad oo iskaar istaaysa ay jiraan dadkiina islaynaayo dagaal ay ku xoodis isgumaan hayaan walaalka dagaalka ka socda baashi baraw ka socda baalkii shabuur halkan ka socda gubaashada ee shabeelaha dhaxka abak hoos ka socda dhaxka ka socda baashi galgaduud ka socda كوسيتك غير وكان مركا سياسة حمالة عساية جيرتا هذا وزيرك أريمها الدواد وشانت الدواد مغام غنانا هذا كي أريمها قولي وصان سيوم وضع هذا مانطر لما قال وكي سوكو دينا أنا ما أرقى هذا وعلاك سوكو دينا ها وكا هو الشيء يسال مدى بيسانج لكن وكي سوكو دينا أنا ما أميسا هدرتا وهي هذا وصده قاد كنت وابا مارتا وابا كسي دي غير هيان مركا ميو صاصة عروقبا إلهي صومالي يا مارتا إيشيب طب إيو iyo maarta isha masuuliyiin kan naxda dadka suqeynta ilaahay ka keeno anaga markaan mideysan hayo oo maarta isheegeen ee dhaxanada isxalina oo maarta cid kale iska difaacayna laakiin hadda anaga isku maqba anaga iyo hadda maarta inna ninka kale maarta isheegeen ayaan kaga mahadcelinayna waqtigaaga waan kaga mahadcelinayna sabirka qoobka kaga aragtay dhimata balanjer saaxibada kale qaybtu ciitanaya ku sii soconaya qaybtu fariiman oo soo labadan qoobana kale marka ino arsan halo qofka xiga awla waxay magacaygu waa mid isaad xirsi oo waxaan ka soo jeedaa gobolka awdal ee hadda dhibaatada badu ay ku saabsan tahay waxaan rabaa inaan halka hal ku darsado raayi waxaad moodaa in dowladda Itoobiya runtii go'aankeedu cad yahay aanay ka baryaysan tahay in muxuu ahaa dhulkaas isbay horeba uga hadashay xog iyo xeelad dheeri ku dhulka ku harin doonto marka waxaan rajaynaynaa oo ku guubaabinaynaa mufaaxa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dowladda soomaaliya iyo madaxweynaha xasan sheekh maxamuud inkastoo uu dadaal badan ka galay haddana runtii inta labaadeyn intaa ka cadan loo baahan yahay u muuqataa oo damca muxuu ahaa toobiya lagu joojiyo waxaad moodaa in dadka soomaaliyeed inta dee muxuu ahaa ay dareemayso Itoobiya inay u kala jijaban yihiin oo midna ay adeegsanayso inaanay joogsan doonin marka in dadkana la guudaamiyo gobolada aan ka soo jeednay annagoo awdal iyo weliba degmada lagu hayo dadku way jiidan yihiin si bareeraba runtii uga soo horjeedaan iyagoo aan gabasho lahayn laakiin haddana waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa la taageero in dowladda Soomaaliyeed ay muujiso inay meelasha ay ka taagan tahay kastaa muujiso ay tallaabooyin kuwa ka adag oo Itoobiya lagu joojinayo saalahaan leh ee joojiyay diyaaradooda ee qaadka leh ee joojiyay in culaysyo badan oo diblomaasiyadeed ka badan la saaro ayay runtii u baahan tahay
intaasan ku guugaaminayna dawladda Soomaaliya annaguna diyaar baalnaa mar walba inaan waardiisano oo nagaasina ku keenna idin kale ku mahadsantiin sidaas barnaamijkan aan si qiimaha badan iyo baraarugga ummadda Soomaaliyeed mar walba aad u wadaan ay ku saabsan dhulkooda iyo khayraadkooda la damacsan yahay raashadaan waa hayd oo maasinta waa kaga maanaqaynaa aragtida Saliim Keyso markaa qoobka ay kaga aragtay dhibaato malanjar qaybihii dambe barnaamijka gundhigaad ka daawanaysaan nashasha TV-ga ee masxaradu sadexda Muqdisho ayaan saaxiibyaal isla maraynaa ee qadaadu koobay markay ay nooga aray saaxiibadeysa inta badan jaanisku sii doonaa hadii ee baydmo soo kale ku wicitaanada markan hal iyo laba ayagana ku dhaw soo qabto si markaan u agna bal aragtay saaxiibadana waxay leeyihiin oo ayu ka arti dhiibanaysa qolkaasi qofka wuxuu leeyahay Ethiopia waa in dalkeena inta joogtana laga saaro cir iyo dhuna laga xidhaa iyo qofkan isugu soo leeyahay muumin aad asagoo wuxuu leeyahay Ethiopia way daciiftay wax yar kadib waxay hoos u dhacday waa nidaamka ugaamiyaha xun ee hadda jira ayuu leeyahay qofkan aad u maasiyahay saaxiibada qaybta fariimaha iyo kuwa wicitaana waan kaga maadnaqayna si markaa barnaamijka ay ula socdaan ay ula jaanqaadeen qodobeena kale magaa ku sii socona waa qaybida barnaamijka ayna isla maraynaaye wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda axmed macali fiqi ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya xamse cabdi bare ayaa si rasmi ah maanta xilka ula wareegay wasaaraddaasi cali balcad oo wasiir dowlad wasaaradda arrimaha dibadda ayaana xilkaasi amba guddoonsiiyey maantaba oo xilkan kala hore u baneeyba xaruuse oo markaas isagu isku sharaxayba madaxtinimada maamulka Puntland intaa wixii ka dambeeyana cid aysan buuxin balse maalmo koor ra-iisaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu magacaabay arrimaha dibadda maanta inuu xilka si rasmi u wareegay munaasabadda xil wareejinta oo ka hadlay axmed macali fiqi ayaa waxa uu sheegay in wax badan uga qaban doono xaaladaha iminka taagan ee dhanka arrimaha diblomaasiyadda wuxuu soo qaaday arrinta iminka taagan ee shisheeye uu ku doonayaba inuu ku xadgudbo Soomaaliya gaar ahaan Ethiopia wuxuu sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dagaal adagna marka ay la geli doonaan sidii markaa dowladaha shisheeye ay ku soo xadgudbo Soomaaliya ay kaga digtoonaa lahaayeen dowladda Soomaaliyeena gaar ahaan arrimaha dibadda iyagu wakiilkii kaga yihiin si wacan ay uga shaqayn doonaan soo kale wuxuu sheegay in arrimo ugu weyn iminka taagan ay tahay in dhanka diblomaasiyadda dagaal adag lala galo amba laga galo maadaama uu ka dhawaajiyba wasiirka in arrimaha gudaha inta badan lagu guuleystay balse waxa iminka taagan ay tahay si arrimaha diblomaasiya banaanka dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysan lahayd iminkana isagoo kaashanaya howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibaddana ay dagaal adag marka ay geli doonaan cid walba ay soo haweysatana Soomaaliya marka ay meel isaga taagi doonaan oo ay ogolaan doonin in Soomaaliya marka lagu xadgudbo gaaraan Ethiopia ayaa wuxuu sheegay ba wasiirku markaa iyo durada kale ee shisheeye ee Soomaaliya ku xadgudbaya markaa inay cashar u noqon doonto arrinta in taagan ee dowladdu iyo mowqifka ay ka taagan tahay ba damaca guracan ee dowladda Ethiopia waga dawadaha gabagabada barnaamijka marka ayaan joognaayay saaxiibada wicitaanada ee kuwa fariimaha hal iyo laba markaa intii aan ku gaarno ayaan ku soo gabagabeynaynaa ee saaxiibka wicitaanada ama qofka qad ku jira ayaan ku hormarayaa. Halo, salaamu calaykum. Wa calaykum salaam walaalay. Waa soo dhow bal magaca ayalkaa joogto. Magaca waa Axmed Salaad Cabd. Ku nool degmada Daynile. Waa yahay habi wanaagsan aan ku leeyahay barnaamijka iyo qodobka la socdaan filaa. Afaan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa dibadda intaba. waayo bal u guda galbal arrinta Ethiopia ee weli ku adkaysanaysa inay Soomaaliya bad ay ka hesho ay dhaqan gelisay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi ay la gashay. Aniga ra'yi ahaanteyda anoo ku hadlayo ra'yi ahaanteyda haddaan galo arrintaas maxay ahayd Ethiopia waxaa looga hortagi karaa yacni arrinka dibacan ay kula jirto Soomaaliya in yacni ciidamadeeda annagoo waddan kale waxay ahayd ay nagala dhexayso arrimo siyaasadeed inay waddankeena ku doonayso ay fargelinno waayeysa haddana maxay ahayd in ciidamo kuweyda ama muxuu ahaa ninka u joogay muxuu ahaa safiirka u jooga Soomaaliya weli ay shaqaynayaan in haddana dagaal aan kula jirno ama maxay ahayd iska caabin aan ku samayn karno way iska adag tahay aniga ra'yi ahaanta waxaas leeyahay in ciidamadooda yacni aan iska bixinno oo safiirkooda aan iska dirno oo maxay ahayd haddii haddana dagaal la galno xitaa ay dhacdo oo inaan dalkeena ka difaacno ay dhacdo
كما دفاع عكرنا سببته عيدم كيسيا محي ايدي برا وادي اهلاد كوفر قلب هادي اهلاد قو استيديد الصومالية بان انت بدن جوب مركا وي عدكتا يسي عني ايضا عينك اسلقا صارم سفيركو الصومالي وجوب ايتوبيان عن يعني اسكدرين ان اي عدكتا يعني سي عن او دفاع عنه دالكين واي هاي مركا ما اسلاد هاي marka aad eegto xaaladda Soomaaliya iminka iyo dagaalada ay ku jirto waa ka sa gudan hay ah ha ha siyaasadana la yaanu waxa ka dibban tahay anaba ciidanka iska saari Soomaa Itoobiyaanka ah oo Soomaali ka wal galay oo xariiq ku leh anaba iska saari yaanu way adag tahay si aan arinka guracanay maxay eeday noola jiraan in aan yaani aan iska cadin aan ku sameeyno marka in ina baqan gelin wanaagsanaan lahayd yani si aan asaga saar lahayn ka badan yani wixii tacaabul iyo qaabkii markaas aan uga banaan bixi karnayna uga banaan baxno sidoo kale gobollo waxa jira Soomaaliland markii la yiraahdo ka gadoosan oo taageersan Soomaaliya iyo yani in aan badda Soomaaliya la qaadan karin cid qaadanaysan aysan jirin sida awdalo kale khaatim iskeedo ka godo kale in aan taageerno ayagana iyo gobollo kale oo badan oo hadda maxay eeday magacyadooda aynaan ugu taagnayn inay dawladda Soomaaliya taageerto si aysan yaani dadkaas loo afgaraacsan oo maxay eeday xukunka Soomaaliland iyo xaggaas ka jira yaani dad yaani u jaban ay noqon oo aan garab siina way waanaan dawladda Soomaaliya markii la yiraado marka aniga rayaanta intaas aan ka yaraa oo maasantahay aadaa oo maasantaba ka gamaanaqayna aragtida Saliimka isla markaa qodobka ka gaartay dhibaatay balse saaxiibada fariimaha aan iyagana hal iyo laba bal eego qofka wuxuu leeyahay soo Itoobiya hadda wax tabar ama leh waa xaalan inay marka damacdo dalkeena Soomaaliya waynu iska celinaynaa iyo qofkan leeyahay qofkan kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum anigu ray ahaan Itoobiya abaalkii noo gashay midka badan ayaan u galnay culayska nasaaran ilaa hadda way ogtahay haddaanu nahay Soomaaliya ama Soomaaliland uu leeyahay qof aan soo qofkan Soomaaliland leeyahay iyadoo aan waliba balaayo hayn oo colaad arag ayuu leeyahay qofkaani arinta la xidhiidhaba Soomaaliland ayuu qofka markaa aad uga hadlayay qofkan baa wuxuu leeyahay waxay u muuqataan arinta abi iyo soo kale Muuse Biixi inay cidku waa inay cidku ku xusi doono waayo dawladda Soomaaliya awood ahaan kuma filna amniga Muqdisho oo kaliya ayo qofka asiga leeyahay aad ima isay saaxibada qaybta marka fariimaha noo soo gudbinaya fariimaha ku soo gudbinayay gudigada barnaamijka aan dawada soo gaarinta ayaan jecelay caawa inaan ku soo koobo barnaamijka gudigaad ka daawanayseen shaashada TV ga sanad xarunta saddexaad Muqdisho aanu ma naqayaa saaxibada barnaamijka naga la qayb galay tabin diyaarin farsamo soo kale saaxibada marka barnaamijka naga la qayb galay ku wacitaanay ku fariimaha ayaga oo mahadcelinaa maad amore oo dhanka farsamada kamera isku xirka noo fadhiwaan oo ma naqay barnaamijka mid la ceyna inta dib ku kulmi doono sida ay nabadgelyo amaana Allah